كدب دادال بلاران او اي سميسي وزارة دا عافمات كقلمي دوغو غعان كهليسي دولة دا سويدن إيه هي هياد بدبادة دا عرور تا اساف دا جيل دران وحامان تلقو قوليستي فوريد دا مشروع لغو بلارين ايا حرون تا عافمات اي مقالة دا هورشي او قيبا هان غعان وين كجيسان دوان تا داريال كهوية دا ايا دالان كا وقويقا قبل كقل قدود مشروعنا oo ay wada jir u dhaafureen wasiirka xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Ahmed Hussein Macalin Dr. Guray oo ay weheliyaan wasiirka caafimaadka galmudug Dr. Abdulle Abdullah Jaamac la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cali Faarax Seeraar agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug Dr. Abdulle Maxamed Ahmed wasiir xildhibaano iyo masuuliyiin ka socota hay'adda badbaadada caruurta ee SAF dijil dareen ayaa isugu jira kordhinta shaqaalaha xaruntan iyo adeegyada laga heli karo iyadoo muddada mashruucan uu socdo la filayo in qayb ahaan lagu kordhiyo isbitaalka Hurshe sida uu furitaanka mashruucan ka sheegay madaxa caafimaadka hay'adda SAF dijil dareen Maxamed Cali Magan mashruucan marka hore xaruntan horan ugu shaqay jiray SAF dijil dareen aan levelki ku shaqaynaysina markaan waxaan rabnaa level ka sareeyo inaan maartay isha shaqada ay noqoto taas macnaheedu waxa waa baahidii hore oo meesha ka jirtay baahi ka badan aragnay kadib ilaahay nagu guuleeyay anagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka galmudug heer federaal intaba inaan maartaa mashruucan oo ay sabab garay doonto dawladda Sweden hadii la yiraahdo inuu halkan ka shaqeeyo Axmed Nuur Cabdi Xamiid gudoomiyaha Hurshe iyo Saadiq Sheikh Yuusuf oo kamid baarlamaanka galmudug ayaa dhankooda ka waramay baahiyaha deegaan ahaan oo mashruucan daboolayo waa adeeg waa aan ku mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol waxaan annagoo haddaan nahay mas-uuliyiinta deegaanka bulshada aan la shaqeynahay xaq noogu leedahay waxaan ballan qaadaynaa inaan garab istaagno horay inaan u wadno shaqada inaan wax ka qabanno sida aad doonaysaa u dhacdo wasiirka caafimaadka galmudug Dr. Abdulle Abdullah Jaamac ayaa dadka reer Hurshe u rajeeyay in mashruucan caafimaad ay kaga faa'iideystaan sida ugu habboon xaruntaani ama mashruucani wuxuu ka kooban yahay marka koowaad mashruuc caafimaad oo soconaya muddo 3 sano ah mashruucaasi waxa ka shaqeyn doonta ugu yaraan ilaa 35 qof oo shaqaale caafimaad ah waxa la socda maadaama caafimaadkii dhameystiran uu sanahayno isbitaalada ugu sareeyay uu wadan waxyaalihi kale fududeyn lahaa qofkii xaruntan loogu shaqeyn waayo bukaan ameesha barnaamijkii lagu gaarsiin lahaa isbitaalada waaweyn oo gaarigii referral hospitalka ahaa ambulance-kiisa mashruuca uu la socda waxa kale oo mashruucan la socda in fidin lagu dambeeyo lagu dari doono oo dhowr qol oo si lagu siyaadin doono haddii aan la idmo ugu dambeeyay wasiirka xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Ahmed Hussein Macalin Dr. Guray ayaa balan qaaday in dawladda federaalka garab weyn ka geysan doonto dhameystirka adeegyada ka dhiman mashruucan MC-jadana waxaan rajaynayaa in lagu sii daro wasaaradda caafimaadka galmudug ay lafteeda qaybteeda ka qaadato wasaaradda galmudug waxay xalin weyday wasaaradda caafimaadka federaalka ay u soo gudbiso dadku isxilqaan hadday sameynayaan wax ku sii darsanayaan aad baan taas u dhiirigelinayaa waana ku mahadsantihiin shaqadaad qabateen Cabdullaahi Warsamo Roobla warbaahinta qaranka Hurshe.